kala fadhigii saddexaad ee golaha wakiilada labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay xaflada furitaanka kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdul Aziz Xasan Maxamed Laftagareen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiq wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda dhexe wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada ayaa antoodi badan soo xaadiray iyadoo kala fadhigana si buux u furmay waxa ugu horeentii goobta hadalka kala duwan ka jeediyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda jamhuuriyadda federaalka iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadan furaad oo fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada formal qoli qolisho fadhiga shucaaliga ah taasoo ma qaadi kuna saradki iyo shaqeeyeen mid shaqo fayl haqoobada ee meena fadhiyeen intaan la mid shaqo fayl haqoobada doona waxaan hubaa magaalooyin fara badan ee gaar ahaan aan idaahdo inta xubta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed magaalo markay ku yartahay afar ilaa shan jeer ilaa lix jeer aan uusan ku noqonin oo horumarkeeda mashaariicdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dibuhoshiisinteeda uusan ka sameynin maaha waad la socotaan dhinaca federaalka ee qeybaha uu ka qaato iyo markhaati ayaan ka nahay iyo isbeddelka weyn gaar ahaan doorashooyinkan barnaamijkiisa iyo arrimihii khilaafaadka ka jiray hormuud inuu ka ahaa inuu dibuhoshiisin iyo isku soo dhaweyn fara badan ka sameeyo geedka may idinka faraxsannaa wana kabogaadiyaan ee baarlamaankan ama golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed kala fadhishay saddexaad geedka furmahaya walaal ku rajeeyo iyo walwiin ihiin oo ihiin iyo wakiilku ihiin guud ahaan dhowrka milyan oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka nool ee nololiyo habnisho arrimooda bulshada in guud ahaan qaabkii u noolada sadeen boqolaalka samaxdaha dareerada dadka dejiifada iyo ihiin geega meel arahan oo qayb galo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo madax sharaf kale walaa maysan la dhawaada hadii meel raay aan waliyada gudaha gala dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhamaantii oo isagaalo ishaan dadka dhalinyaro ee uu runtii muddadii on hawada shaqeeyay hadda la dhaafay bay baahayne dad dhalinyaro ah oo ku dhiige oo xadiis u faylay oo sabay la wada shaqeeyay oo iyo iyo isjir leen gudoonsho walaa wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya way ka fili doonaa in ima ilaahay si xildhibaanadeena sharciye badan kulli aan saxii doona may weeray ka fadhiyadi kaba ee ha gudubni walbadana ha qabadeen haddana way fili doonaa in haani haano kusii badan sii qabado doona may kala sii yaray shacabkana waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi baarlamaanka Koonfur Galbeed waa xubno firfircoon oo aad u dadaal badan madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinayaa in runtii howl maaragtay sahlan aad ii dhiibtay waayo dad aan dhib badneen oo runtii kulli wada muwaadiniin ah danta deegaanka ka shaqeeya ayaa maaragtay xildhibaane inooga soo dhigtay markasta waa mahadceliya iska leh kala fadhiga labaad intuu socday waxaan ansixinay dhowr shuruuc hadda ugu horeysa waxaan ansixinay miisaaniyadda sanadka labaatanka gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdul Aziz Xasan Maxamed Laftagareen asagoo halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay isla markaana sheegay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta uu furan yahay saalla socotaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dadaalo tiro badan ugu jirtaa sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa shacabka loona daadejin lahaa nidaamka federaalismkana loo horumarin lahaa oo loo bari lahaa dadka reer Koonfur Galbeed si aan u noqono astaan fiican oo lagu daydo waay Soomaalida kale iyo isteedyada kale ay ku daydaan maadaama aan wax badan aada u aaminsannahay inuu nidaamka federaalka
oo xal u yahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida baarlamaanka Koonfur Galbeed isugu xiran yahay oona ugu shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo sidii loo soo doortay ugu shaqaynaya aad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka rajaynayaa shaqo fiican iyo inaad u shaqaysaan shacabkiina. Kalfadhigii saddexaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala fidigiisa saddexaad maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa waxaa hor yaala hindisi sharciyeedyo fara badan isaga oo looga fadhiyo in uu shaqeeyo isla markaana hindisi sharciyeedyo badan oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ansixiyaan. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo. Hawlaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay. Ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.